xildhibaanada golaha deegaanka Gebiley iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Gebiley ayaa laga hor istaagay shir maayarada dalka Soomaaliland ku yeesheen magaalada Gebiley ee xarunta gobolka Gebiley. Shirkan maayarada caasimadaha gobolada Soomaaliland ayaa ahaa mid ay kaga wada hadlayeen mashruuca loo yaqaano JBLG, mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee mashaariicda maamul dejinta dowladaha hoose ee dalka oo ay ka caawiyaan shan hay'adood oo UN-ta ah. Kulankani oo ka qabsoomay guriga martida Gebiley oo ah guri bilic ahaan ama nadaafad ahaan deyrkiisa dibadda, uu buux dhaafiyey qashin iyo gudaafado ay khaatiyaan nafsi ka joogaan xaafadaha la jaarka ah guriga martida. Kulankani oo warbaahinta madaxa bannaan dibad joog ka ahayd isla markaana laga hor istaagay inay gudaha u galaan, marka laga reebo warbaahinta TV-ga dowladda oo iyaga loo sii daayay inay gudaha u galaan goobta shirku ka dhacayay, ayaa waxaa sidoo kale xusid mudan oo laga hor istaagay xildhibaanada aqalka deegaanka Gebiley. Liban Iid Xasan Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waad arkaysaan xildhibaanadii golaha deegaanka la soo doortay baa la diiday in meel maamul wanaag laga hadlayo inaanay gelin loo diidaya. Dhinaca kale, warbaahinta ka howlgasha magaalada Gebiley ayaa cambaareeyey fal lagula kacay suxufi, isla markaana mid ka mid ah ciidamada ilaalada maayarku ku qabtay baastoolad gurigii martida Gebiley waxa ku shiraya maayaradii dalka. Waxaa anagu waajib u leenahay inaanu ka ogaano waxa gudaha ka socda. Annagoo taasi ka duulanay ayaan waxaan niminay gurigii martida. Anigoo shaqadaydii iyo waajibaadkaygii gudanaya ayaa mid ka mid a ilaalada maayarku ila soo baxay baaskoolad. Arrintaasna waa arrin kasoo horjeeda sharciga iyo qawaawinta u yaala dalkan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka, war ma waxaad u tashateen inaad warbaahinta caburisaan oo maalin kasta baaskoolad ula soo baxdaan hagardaamada iyo aad ka shaqaysaan warbaahinta? Weliba khaas ahaan maayarka Gebiley. Iminka waxaanu hor joognaa waa gurigii martida. Waxa ka socda shir ay maayaradu leeyihiin, kaasi oo ay kaga hadlayaan danahoogaya arrimaha u gaarka ah. Marka waxaanu loo diiday warkii saaka inaan meesha gudaha u galno ama wax wara ama xoga lagalana laga siiyo. Annagoo shaqadaydii caadi ahayd gudanayna oo ITGiska saxaafadeed midna aan ka bixin oo sidii caadiga ah ugu soo kalahnay shaqadayda. Waxaa dhacday dhib aad weyn baa dhacday. Waxaa dhacday nin ayaa oo ah ilaalada maayarka ayaa wax la baxay baaskoolad, wariye ka mid a wariyaasheeda ayuu ku qabtay, kaasi oo dee qofka hadduu baaskoolada soo baxo sharcigu u dhigayo qofkaasi inuu dilay way dil tahay. Ninkaasi imigu waa miid socda saxaafigaasi maadaama aan lagu furanuun. Taasi waa dhib soo gaadha saxaafadda Gebiley oo ay kala duwan tahay saxaafadda Soomaaliland iyadoo lagu tacadiyo. Waxna waa maamul xumo bay waxaan ka socotaa iswahanwaagan wax dhacaya wax weyn inimadu shaqadoodu way gudanayaan saxaafiyiintii, balse maamulka ayaa ah kuwa ku tacadiya ee sharciga baalmarsan, kuwaas oo ay tahay in xeerlaaninta qaranka, in saxaafadda soolja, ururka saxaafiyiinta soolja aan ugu baaqayno, iyo madaxweynahaba inuu arrintan soo dhex galo ilaa heer baaskoolada la iskula baxa gaadhay. Dhacdadani ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinkan dambe magaalada Gebiley ay ka dhaceen dhacdooyin kale oo ay ka mid yihiin mudaharaad aan la ogeyn, isla markaana ay soo shaac saareen maamulka Gebiley oo la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagaga mudaharaaday magaalada Kalabayd oo ay u xidhan yihiin 13 qof oo reer Kalabayd ahi, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay dhalinyaro isugu jirta macalimiin iyo aqoonyahano ka hadlay dayaca ka muuqda magaalada ugu dakhliga badan uguna foosha xun Soomaaliland ee Kalabayd ee ka tirsan Gebiley, isla markaana aan haba yaraatee lahayn oo nasiib u yeelatay inay ka aradnaato dhammaan adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashadaba. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebiley.